عليكم السلام ورحمة الله وبركاته رمضان كريم دمان تيمبا وين السلام عيا أدوك دافيس مروا البوتوف تيمبا دمان مسلمين تا وعليه رمضان كريم رمضان كريم وأني هو شكري صديقة برتيمبا إن شاء الله وحير أين هل دونا دي لهاي إدمو أم بنين إلى هين مارتي هذا الكيكة هذا السنة الله أكدك إن شاء الله بإذن الله الكريم مرد ويتولى وحوغا فيديو بنسو كليي فيديو قواد ركتين بانو مالينا يا إن قبر داس سيو هاد ليسي كلي قفو يو إغتاهاي سا أنيغا مارتي إيغا موقتي إن waxaan halka u soo galay waxyaalaha ku hadlaysay inaan wax yar amaartay Ramadaan kareem dhamaantiin ba masha Allah inaan uga jawaabo jawaabteeda ma aha mid aan maanta bixinayo laakiin wax yar baan u jawaabi doonaa in hadalkaygana waan kala reeban doonaa insha Allah maadaama ay bil Ramadaan tahay oo bil khayr tahay in oo bishii cafiye musaamaxa la isweydiisanaya ay tahay soo hadalladii gabadhan ka dhawaajisay amase ay ka hadashay wax meesha yaallaba ma aha su-aashaan weydiinaya waxay tahay afar qofaad ku sheegaysaa oo maaragtay qoryii iyo waxaa soo qaatay hadday ka badnaan lahaayeen talow seed u had lahayd amase maxaad samayn lahayd calaykum asalaam cabdiraxmaan dhammaantiin soo dhawaada axmed cabdiraxmaan dhammaan magacyada horeba u cararayaan iga raali ahaada intaana magacooga sheegin dhammaantiin waan salaamayaa waxaan leeyahay gabadhaas sida u hadlaysay aad iyo aad baa u qaldantaa naf walba naftaada ka soo qaad ani daafa Itoobiyaan ka yimiday Hargeysa waan aqaanaa Itoobiya waan aqaanaa Sembar waxaana dhaqan u ah badana gabdhaha waa la qurbasiraa meher xaq wax la dhaho ayaa jira gabadhu wiilku meersanaya hadhowna cidoodu ka doonanaya qofkii Itoobiya ka yimiday ama Hargeysa ka yimaaday waa dhaqan caadi u ah ceebna ma aha culimaduna badana kama wacdidaba ani Mareyka markaan imiday unbaan arkay inaa la yidhaah waa xaaraan markaasa iigu horeysay soomaali waxay tiraa hubsi ma hal baa la siistaa horta meesha aad ka timiday maad sheeganaysaa mise isaagtali meeshaas aad ka timiday haddaad meeshaa ka timiday dhaqankeega inaad ogaato weeyaan wax kaa daba imanaya laguma hadlo publicana lalama yimaado meherxadku waa wax jira nin walbana gabadh uu meherxadaa haddii culimada dheelagu waa xaaraan waa la joojin lahaa waan u malaynayaa laakiin dhaqanayba u tahayba gabdhaha imisaan aqaanaa meher qurbasireed waa la soo mirsadaa kadibna gabadha reerkooda laga doontaa waa sidaa kusoo arkay waa sidaa maarka kusoo barbaarayba special magaaladan ka imaaday magaalooyin waa wax dhaqan caadi u ah maba ahaba wax ceeb ah gabadha ninkuu mehersadaa hadhuutana reerkoogu ka doontaa marka waxaan leeyahay adiga oon hubsanin inaad halka intaad soo fadhiisata maryaha iska qaado waa laga fiican yahay kuma caayo kuma aflagadaynayo laakiin waxaan kuu sheegayaa waxa runtu tahay maxaa kuu soo xalay waa afar nin baa tiray afartaa nin hadday labaatan nin ahaan lahaayeen talo maxaa la samayn lahaa afar nin baa waxaan ka samaynaysaaye labaatan yaana dhihin shan badhe maxaad ka samayn lahay horta waxa weeyaan waxa aad fiirinayso iyo waxa meesha jooga ismaba lahaba waxaad noo cadaysay dadka inaan dhul loo ogoleyn dadna loo ogoleyn maartay dhaqanna loo ogoleyn wax loo ogol yahay ayna jirin saad u dagaalamaysa ama aad u dhaaranayso haddaad adiga Hargeysa jeceshahay ood ka dhalatayna maxaa qurbaha ku keenay maxaa qaxooti kaa dhigay maxaa faleetertin kaa dhigay ii sheeg tommy why are you here why what reason haddaad jeceshay waddankaaga kamaa timaadeen haddaad jeceshay dalkaaga iyo dadkaaga kamaa timaadeen
waxa laga yaabaa inaad tahriib ku timiday, waxa laga yaabaa Gabooye inaad ku timiday, waxa laga yaabaa inaad tir Soomaaliya dadkay ku baabeen. Nama Bemba, haddana intaas jirna waxa kaliya ku iman karta waa ninkaagu ku keena. Inta wax dhaafsiisana ma jirtaba. Sharciga Mareykanka waa naqaana, dhaqankana waa qana, waxa walba aqoon baa u leeyahay. Haddaba adu wadankaaga saa ugu gugubanaysood ugu caga jugleynaysoo leedahay wallahi oo billahi meesha aad joogto dad cagaar dhulka saar weydaan waan iniga shaqaynayaa. Waaw, naa dadkadaas jirta halkee lagu arkay? Naa dadkadaas xabaalahay ku jiraan? Anigi soo sheeg, anigaa kula hadlaya oo dadkaa ka dhashay, jawaabna waan kaaga fadhiyaa. Bootada aad meesha ku haysana kala kac saaxiib. Waxaa la yidhi af ninkii kala qaada caruun baa loogu buuxshaa. Hadal haa ma buuxsho, hubsiimo hal baa la siistaa. Hadal baa adigoon garanaynin. Intaad bartamaha bulshada soo dhex fadhiisato, mandhaaq mandhaaq haygula hadlina, hadalka macnihiisa fahan. Adoo dumar weyn ah, marwa aan xishoonayn, qabyaaladii qudhan ka dambaysa. Naa waxaa tahay kuma wa garanaya Isaaq waad sheegatay, anaa kule waad sheegatay, wallaahi waad sheegatay. Isaaqa dadkan ka aqaan waa nasab, in xunna way leeyihiin. Soomaaliya dhanba farahaynu ma sinna walaa, waa shantaa faro. Naa intaad halkaa bulsho weynta aad soo dhex fadhiisata, adoo weliba qurbaha jooga, ayaad leedahay wallaahi wabilahina la isku baabiin, ayaa isku baabiyood sheegaysaa, yaad isku diraysaa. Dadkaasi dee dhul bay rabaa, wadankaas sheegaysana xaq bay ku leeyihiin. Roofiyaamiin bay hayaan oo dhul bay gubeen, dalay gubeen, waxaad ka hadlaysa maba dhicin bay, maxaa ka hadlaysaa? Naa waqtigiinni la rusheynayay Soomaaliya ma kala Soomaalilan waqtigii la rusheynayay qabiilba ma kala lahayn, waa lawa la rusheynaya ama Gabooye ahaada ama Isaaqa ama Daawood ahaa, wixii meesha joogo dhan baa la rusheynayay, wadii la wada xitaa taas. Marka waxaad ka hadlayso waa wax maaragtay aana fahmayni, waa wax malawaala. Midda labaad, marka dadka aad caayayso kuwa ka afdheer baa jooga oo hadalkaa tilaaba ku daba dhiganaya. Adoon dadkaaga la caayin, ehelkaaga la caayin, oon la aflagaadin. Dadka Gabooye ha Gabooye ha Gabooye, xitaa si loo dhaho ma garanayso. Naa fog afaa ku dhahay wallaahi, fog afaa ku dhahay. Waxaadan aqoonin afka ha la gelin, Gabooye afka ka sii leexi. Total afkaaga ka leexi, kumaba qalmaan. Gabadhay kaastaana waa la shukriya, adi laftirkaaga qurbasirayna lagugu guursadaa laga yaaba. Haddaan runta kuu sheega, adi laftirkaaga inaad qurbasiro lagugu guursadaa laga yaaba. Ood ku dhaldhasho, ood hooyo ku noqoto, reer ku noqoto. Na adiga naftaada ka soo qaad, adiga adi inta gacmaha lagaa xidho lagu, naa gabadh qarcatay oo la xumeeya inta la suuban salaaxo nin lagu dara. Maxaa la waaba naag meher lagu xidhay. Reerkoogaa lagala baxo waa la soo meersado dhudhudho, war meherka caadi buu ka yeedhay waddankaas. Caadi buu ka yeedhay gabadh inaa la soo meersado, kadibna la aroosto, reerkooga laga doonto, ducada loo geeyo, waaba dhaqan caadi ka ah. Anaa kule, ninkii yaqaanay ka imiday weydii. Midda labaad, bahaluunimadaada han jawaab baabad ku darsanaysaaba. Faataa dhukda dhaaf, adeer haddaad Mareykan joogtana anigu waan kula joogaa, Mareykan baan kula joogaa. Haddaad Yurubta joogtana in badan oo kula joogtaa jirta. Hadday noqon weysana waa lagu dabagalayaa adeer macaan. Waxaad ku timid oo dhan baa banaanka la keenaya. Haddaad shanta faroodna la soo gasho, tobankaan kula gelaynaa. Antusiyo hana waxaad gudbin kugu maxaad gudubne. War nasabkaaga ma cayno, ehelkaaga ma cayno, qaraabadaada ma cayno. Sabab, wata hal intaa halkaa usoo fiirsatay dadka aad u caayaysa. Sabab war reason yaa ku caay. Haddaad wanaag ku hadlayso wanaag ka hadal, haddaad dadkaaga waaninayso waani yaa kugu haysta. Laakiin inta halkaa soo fadhiisato qabiilo aadan afkooga aadan maaragtay aadan gaadhin caayin, magacu iska baxay laakiin nama gaadhaysid, nama gaadhaysa anaa kuu sheegay. Haddaad aqli iyo damiir leedahay wax wanaagsan baad ku hadlahay. Intaad halkaa soo fadhiisato dagaal wallaahi wabilaahi tagaala lasuu dhammaani wallaahi naashudan la shamayni wallaahi na kal la shamayni. Maxaa la samaynayaad haysaa? Maxaad haysaa? Bal ii sheeg. Afartaasaad ku oysaa 100 baa soo bixi doonta. Horaana u sheegay. Baladaa sheegaysana adaaba sahadiyeyba. Horeyna anaaba u sahadiyey. Way isku tagtayba wax cibba isku tag. Bal marka adigu halka intaad ka dhaqaaqdo waddankaasaa u jeceshahay aad. Caawa haddii lagu yidhaaho diyaaradda u horeysaa lagu saarayaa doolar lagaama bixi maxay hadee dollar ha bixine 1 cent lagama rabo. Diyaaradda u horeysa un raaco bal waddankaa ka deg. Wallaahi billaahi waa soomanaya, waad suuxi tagnidaad ka dhici emergency 911 lagu waca. Ka ana I know it.
dad wadankooga jecel ma jirto wadankii la soo gubay hadda been been dhobo iyo war kala wada wadanka waa soo daaray soo rafaaday waa sida waa maxay waxa aad ka hadlaysaa meesha maba yaalaba canka geli caloosha u sheeg dadka aad ka hadlaysana total afkaaga ha u quudin goormaad hadal u quudhaa maba gaadhide goormaad hadal tiraa maba gaadhi maba gaadhid kabahooga xitaa wax kala daay markaas inta halkaas soo fariistataad caaysa meesha wallaahi nabada ka fadhiyaan inaa laga qaaday naabal inta halkan ka baxdo lado ka qa inta dhado halkan ka duusho u tago ka kicibal ha lagu arkee isoo tus video ka soo tuu life ah sideedaba life hadaan ku jiro iga raali ho qofka isoo wacaaya waan ka xumahay leefan ku jira kulama hadli karo too bad anyway sorry waan ka xumahay because leefka markaan ku jiro most of them ma hadlo marka waxaa kuu sheegayaa dadka quriga iyo xabada qaatay shish wanaag pum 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 lama baqno waranka lama baqno wixii hadda ka dambeeyana ballanaanu ku qaadnay inaa xaqayga soo dhacsado ninkii diidiyow diid ninkii dooniyo doon wrong care saasaanu qornay gacmo wada jir bay wax ku booyaan shalaynayaa haddaad dee hargeysa dadka degan aad halka uga kaajisay anaa wallaahi kurka kaaga kaajisaday shimbir wallaahi shimbir sida intaan kurkaaga maraa kugu xaarxaari sheekaa ku hayse afaaraha gabooyana ayaa ma soo geli karta kana bax namana caayi kartid namana aflagaadayn kartid dadkaaga ka hadal dadkaagaa u baahan inaad waaniso runta ma rabtaa dadkaaga waani labada iyo shantii lixda u kala baxay you need to talk about that anagu isaaq ma cayno ma aflagaadayno because maxaanu ka caayaynaa laakiin qofkiina xumeeya ayaanu caayaynaa oon agtaa garaynaynaa laakiin bulsho weynta dhane isaaq ma wala caayayno inti sharaf naga mudan sharaf iyo cis iyo karaami agteeda ka mudan yihi inti laakiin nagu xadgudubta dadku iskuma jiro inti nagu xadgudubta aabaalkooda ugu dhaqsanaynaa isaaq waa ballaaran yahay iskuma jiro nin walba qabiil buu u baxaa adigu marka halkaad ka gubanaysay halkaad ka soo kacday isaaqoo dhan afhayeenu ma tiide ii soo sheeg qabiil hebel qabiil hebel qabiil hebel naa qabiil yaa u joogaba gabadhaa sadaqligaa ka hadlahay runtaas sheegilaa gabadha bal sida loo galo fiiriya waa qalad xitaa haddii la mehersaday inaad meherkeega aad ka hadashay ahayd wixii qaladeed tabaysa inaad ka hadashay ahayd wallaahi oo billaahi wa tallaahi nabad halkay ku fadhiyaan wallaahi asaa looga kicin allah allah wallaahi dadkaad xabaalaha dadka ku aasi jirtay I wanna see that let me show me I wanna see that baby caruuro aa lala ciyaarin baa jira caruuro aa lala ciyaarin baa jira sideedaba ani ma dhahay dad baan gubi dad baan dili gabba waxaa dhahay oo keliyahat waa la iska kiil celinayaa wayda soo baxday afartaad sheegayso ayaa maanta haddii boqol loo safo aan biyo u kabanayn biyo anaa kuu sheegaya shiish wanaag magac bilaash uma bixin shiishkaatan arrinana waa isku dhammaata iska kaaya ilaali ha nagu qaldamine iska kaaya ilaali ha nagu qaldamine waxa weeyaan sida runta ay tahay qof inaa caayo ama aflagaaday aroon laakeen balse qofka anii ma aragtina soo badgala waxaan halkaa u fadhiyaa waa kuwa kuwa ka hadla wax annaga nagu saabsan oo weliba aflagaada oo cay ah jawaabtooda waa u haynaa no mar what halkaasaa u fadhinaa soo runtu waxay tahay gabooye maanta waa sida gacmo wada jir bay wax ku gooyaa gabooye waa sidaa waanu soconaynaa heesa tiraaha heesta maxay ahayd way iga fakatay because reerahaysa iskama ii muuqda wax wax yar waan dhegaystaa laakuu ma banne hanqaraara lug uma dhutiye beenna maa hanqaraaruc uu lugo badan yahay gabooye markaa uu firirsan yahay haddaada faaraha ay soo gasho waxbaa hoostaada ka kicikici beeraxa siida
والله بالله أذي قدم ميلا مرتل قوايا سو صاحبة ميل حتى أود كل هاي ميل أد مسكين كنت هجوكتا ترتيب باباي ترتيب وينرسع بقوضة حما مدو سان كاقي تشيدين قربات كنو شهاي والله بينكو مشي غاي حتى فاتا مقلينيس ماشي دتك اوغو بوچينيس ابتلما چوغو wake up this is america freedom شرعي وانا يالا انت صدي freedom تا شرعي با يالا شرعي حتى اذن كو دقمنا واتقانا وحاكو قد عايا سو ميري عن شرعي قو كتشرين ادتك مدحا لغا هايستي اي حنونك لغو رداي لما چوغو والاقي من وقتها so let's talk about the truth don't play with us وين أنا قال لي حتى وطلعي ذاك اللي أحق أفارا يجينا هالسوق قليل دارت دارنا السنة صاحب أنا إيه صور دار هلك أنت صفر ست الجواب تيجي وعد إيشوسي من فانت ديب أفريس هراء صفر لذا هراء صفر لذا يديب أفريس كرسي يرى قابا قابا كفريس من فان مركا جنبر كنا يونا كل دعنا وحقا أفرت كرسي أتوسي ديك على خطر تيري لا ذا waxaa soo haray wiilka oo ayantii aan waaninayay marba ma fiyo kama arkin wiilka waxa la yeeyay thank you but always we are same people isku midana so hala kala dambeeyo ani wiilka waxaan ugu jawaabi waayayna daninba ninba u jawaaba anina agu ma jawaabi kara laakiin nin uma jawaabi karo runtay sooma so sama naagtu naaga u jawaabtaa waxa la kadiya gafur baa maxay something like that I don't know in ha garba garba la tusaa waka ha garba garba la tusaa marka xagga haweenka aniga koox kala wixii saara xagga garkana darag baa noo buuxaba ilaahay hadaaye ma sha Allah oo heelan يا نفط مربي بحذاك والله بالله مركها وحوي يلا ما بقنا يوحي حتى كذا بيسا قبر يهين دارا نيسا قبر يهين دارا نيسا ده ده نو دوين او دارا نيسا اسكحن تا تا عيسا يلون عيد ببا اقونين قبيالا خدا غالا نيسا قويسان عيبا كجينين afkeega u qoreysa nana maba gaadida goorma macaysa nana maba gaadida goorma macaysa magacu haduu baxay duntayadaadeed macaan dhanqadheega wanaagsan islaam baan ahay diinta maxamediyaad baan ku dhashay magacana fiqir kama ihi qabiilka ugu laandheersan baan ka dhashay gabooyaanan ahay barasho wanaagsan dadku yuuna kugu ma aragtay yuuna saaka dhex darsamay iga bara dadka yuuna dadku haddaad hore u soo baratay waxaad madaxa ka guumaysato ana abtaalkan ku fadhiya ma fahantay mar dambana wallahi haddaad aflagaadii caydanba halka la soo fadhiisato ta kaa gaadha inay faray dhegi noqon adaa ku dhaartay anaa ku dhahay adiga ma fahantay markaana kala ilaali qabiilkaaga macaayin nasabkaagana macaayin anaga dib nooga fadhiiso ma fahantay anaa kula faaca haddaad shan jir tahay anaa shan jira haddaad boqol jir tahay anaa boqol jir ah anaana halkaa kuu fadhiya don't talk about my family my qabiil don't talk about my qabiil diiggaa igu kacay bay tiri anay xumadu igu kacday marka intayra afurka iiga hadaan in ma weelinaya insha Allah qofkii raba inuu su'aal weydiyo so waha how many minutes we have 15 minutes yeah it's gonna be 9 o'clock okay insha Allah afurkii ba 15 minutes iiga haray so qofkii soo wici kara uu soo wici kara insha Allah su'aash haddii ka qabana weydiin kara Hey, Omar. I told you, it's gonna be time when you come.
qofkii su'aal weydiin kara insha Allah oo soo wici kara una i weydiin kara insha Allah bidillah akrama let me know if mama coming okay سوي عكارة واد سوي عكرتان إن شاء الله بإذن الله كريم حمد كلقع على صوق الشيخ مطان تايدي إلو مدحا قراتشي عافي مالي عمر در أيام كوكو دعيني ولا شيء كلي اللاب حمد كلقع على صودو صودو ما أبايو فردوس علي نو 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 هلو السلام عليكم لايف كان كتير اما الله سعطة ولال الحمد لله سعطة ولال هاي واحد سؤال ما قبتي نسي هاي سبيكر ما نكو قليا سوى يدك كو مقلا واي ان شاء الله كدي بعد كاغ ان شاء الله ولالك يا waa ma waxa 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 aha marka aad iyo aad soo xiray salaam thank you so much brother aad baa maadsan tahay haye xadka xiga insha Allah qaban doona masha Allah wiil kala soo galay abdirahmaan abdi assalamu alaykum hey you guys keep it down walaalkay sidee tahay ما شاء الله الحمد لله ولالك اللايف فيهم كتير عم الله سعطها ما يلغو من مقلة حد أنا وباقو مقلة إن شاء الله سفيعا وحير وحير ولالكي سبيكر ماكو قليا عندك ما مقش أنا وباكو مقلا مس وحاد ربتين الكلية إلى هذا الشو ما ربتين الدوينو كده جيستان مرحبا مركلة يقصو علي وحان ده هيدك هذا ربان إن شاء الله هذا ربتكلي إنا إلى هذا الشو يقصو علي إن شاء الله ولال هاي وايها واي سبيكر عم كقولينا يا لصع إن شاء الله هذا أوكي أي ولا كسر دو ولا كسر هذا سبيكر عم كتر تاني إن شاء الله ها وما صنت يا مركو هري ضبط هلا ماشي كجرينا وي ماسيهن بارك الله فيكم أنت وأنا جعل طبعا حنوم علينا يا gabadhii hadlaysay sida foosha xor u hadlaysay kale waxaan u maleynayaa qofku markuu jaahil yahay uusan wax baran uusan aqoon lahayn diin iyo maadba wax walba way ka suurtoodaan waa naagan caqli lahayn ilaahay caqliga ha u soo celiyo aamiin aamiin dalka soomaaliyeed ama gabooyaha haado ama isaaq ama gabooyaha haado ama isaaq haado ama daarada haado ama dadku soomaalida waa la siman yahay maasha Allah naga dhaxaysa waa la wada degan yahay
qof ka sharafada ma jiro. Kale waxay ka hadashay san u malaynayo hadalkeedii hore waa ay dhaafay reer Gabooye ee degay meeshan dulbahantahay Isaaqa u dhexay halkaas ka hadashay baan u malaynayaa dabcan aan ka dhanaa. Waa runta sax. Deegaankaas annaga degan waxa weeyaan mataqaana oo deegaan aan degannahay Gabooyaha waa dad dhulka wax kula nala degan dhulkooda way u madax bannaan yihiin inay degaan cid kuma haysato annaga waanu ku taageernay deris baanu la nahay marka iyada waxa iyadoo haweena inay rag deel degay ka hadasho oo ka qayliso waan bal la yaabanahay marka waxaan leeyahay dadka soomaalida degeysanaya waxaan leeyahay nima yahow hable iyo wiilalba waa laga gudbay waqti qabiil la isugu faano la isugu caayo soomaali way siman tahay Gabooye aniga waan aqaanaa waa dad sharaf badan waxay dadka soomaali u sharaf badan weeye dad xun maaha gabadha hadda shukri inala hadlasaa kamid waa gabadha quruxa badan ee wanaagsan ee soomaaliya ku hadlasay muslimka ee sooman marka dadka in lagu xadgudbo cintigooda iyo sharaftooda waa ceeb waxaa raalli kama nihid dadku way siman yihiin baarakallahu fiikum ilaahay haydin barakeeyo aamiin aamiin maasha allah maasha allah cabdiraxmaan bisha ramadaan filligeega ilaahay dembigaaga iyo dembigii waalidkaaba iyo dembigii muslimiintaba allaha ku dhaafo insha allah bidmilaahi kariim walaalku waan kuu ducaynayaa adna sidoo kale insha allah assalaamu calaykum salaam cabdiraxmaan wiilkaasina cabdiraxmaan buu ahaa maasha allah kulle khadka xiga hadda ma qaban karo because afurkii baa gaaray qaybta miiskan ka fadhiya hablihiin way taageen cuntada soo dhigaan bay rabaan anigana inaan caawiyo weeyaan insha allah waqtigii hooyo imanaysa weeyaan ay haabto inaan markaa anaa hablaha caawiyo insha allah dhammaantu waa idin salaamaya waa sheer garayn kartaan comment ya ka bixin kartaan you free guys insha allah dhammaantu waa idin الله وحان اجدا سهركين ما شاء الله سهركين سلاسرة ولا شاء قال سودو سهركين ما شاء الله ما شاء الله كبدا ادي ابا والسلام يا اي لوف يو حبيبتي والله اي لوف يو ما شاء الله ادي ابا والسلام يا سيدو كل الحمد كل قعل ولا شيء لو كجرتا قفكاسو اغا رالي اهو waa ka xumahay afurkii ba meesha iga gaaray kama qaban karo marka insha allah waan ku soo noqon doonaa marka la hadii ilaahay idmo caawa laakiin saasan iniga tagayaa insha allah is arag dambo xiisale ilaahayna rabadaanteeda nabad iyo barwaaqo iyo bashbash allaha nagu gaarsiiyo insha allah caafi iyo musaamax dhammaantiin insha allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh